haddii aanu doorashada heli weyno waanu dagaalamaynaa oo kursiga xoog ayaanu kula wareegaynaa. Waa weer xanaf leh oo werweriya walaac xooggan ku abuuray shacabka Soomaalilan. Mana aha aragti uu qof keliya aaminsan yahay ee waxa hadalkan ku tiraabay fanaaniin, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kala duwan oo reer Soomaalilan ah. Hadiyo jeerna waxa iska soo daba dhaca hanjabaad iyo handadaad ay ku hayaan nabadgelyada dadkii Soomaalilan wax garadka u ahaa. Dhawaaqyada tan kala duwan iyo ifafaalaha mustaqbalka Soomaalilan ayaa muujinaya inay wajihi karto waqti aan la kala garanayn cadowgeeda iyo cidda ilaashanaysa. Saddex caqabadood oo waaweyn oo Soomaalilan horyaalla siday uga gudubtaan ay adag tahay ayaynu warbixinteenna ku falqaynaynaa. Dimuqraadiyadii kala dambeyn ayaa ka soo hana qaaday waxaana iska bedelay jagada madaxtinimada shan madaxweyne oo si nabad ah isugu wareejiyay. Soomaalilan ayaa waxaa laga suurtageliyay nidaamka qof iyo codka ah oo ay shacabku awoodda gacanta ku hayaan. Horumarkan iyo dimuqraadiyadda tan ayaa waxaa barbar socotay nabadgelyo lagu laabloonayo oo ay shacabka Soomaalilan dheer yihiin. Deriskeeda ku xeeran oo qaarkood aqoonsi caalami ah haystaan, kuwaasi oo la daalaa dhacaya. Nabadgelyo darro iyo qalalaasi joogta ah kaasi oo aafeeyey magacii ay adduunka ku lahaayeen iyo kaabeyaashii dhaqaalaha. Goob juquraafi ahaan muhiima oo caalamka oo dhammi u baahan yahay ayaana ay nasiib u yeelatay inay ku taalo, waxaana ay sii kulaalaysaa marinbiyoodka muhiimka ah haatanna adduunka oo dhammi isku haysto ee badda cas. Tallaabo kasta oo horumar leh oo ay Soomaalilan qaadaysay 73 sannadood ee ugu dambeysay ayaa waxaa jiray mid ka xun oo la deriisa oo caqabad ku ahaa horumarka iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan shacabku. 17 ayay siyaasadda Soomaalilan jaha kali aaday oo ka leexan waddadii ay saarnayd ee kala dambeynta isu tanaasulka iyo sidoo kale isqancinta ku dhisnayd. Waxaana isbeddelka keenay siyaasiyiintii hanka lahaa iyo kuwii markaasi arriminayay oo ka baxay saaxada siyaasadda iyo siyaasiyiin cusub oo soo galay. Tanina waxa ay horseeday kala tafaraaruq iyo midnimada shacabka oo la kala dhantaalo. Cadowga Soomaalilan ee doonayay inaan horumar iyo nabadgelyo halkan ka sii jirin ayaa isaguna xoogaystay oo weliba helay daldaloolo uu Soomaalilan ka soo geli karo oo uu ka fulin karo fadqalooyin kala duwan. Dabinno badan oo loo qoolay calanka tawxiid kale ee ka dulbabanaya Soomaalilan muddada 73 ah ayuu ka badbaaday, hase yeeshee waxaa jira qaar aanu ka badbaadin. Xeel dheerayaasha falaqeeya siyaasadda mustaqbalkeeda ayaa waxa ay ku qaylo dhaaminayaan inay Soomaalilan tahay maanta maalintii ugu adkayd marka loo eego dhinaca siyaasadda. Waxaana warwarka iyo walaaca abuuray dhawaaqyada ka imanaya bulshada noocyadeeda kala duwan. Shaqsiyaadkaasi warbaahinta marinaya weeraha xanafta leh ayaa nabadgelyada iyo shacabkuba ay dhibanay ka yihiin. Dhawaaqyada tan batay ee iska daba imanaya ayaa sababi karaya in xataa kuwii Soomaalilan jeclaa ay xanaaqaan. Waxaana ay soo xoogaysteen 17 markii madaxweyne bixii la doortay. Doorashadaasi oo ay ku hirdamayeen saddexda xisbi ee maanta hirdamaya ayaa xisbiga kulmiye uu ku guuleystay codadkii ugu badnaa, hase yeeshee waxa ku qanci waayay asxaabtii kale ee mucaaradka ahayd. Caqabada koowaad ee Soomaalilan haatan hortaallaana waxa ay salka ku haysaa nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada qaran iyo qabiilka oo iskaga dhex milan shacabka Soomaalilan. Ma jiro madaxweyne reer iyo xisbi reer midna. Aragtida si ay aaminsan yihiin shaqsiyaadka weerahan mariya warbaahinta ayaa ah mid qallafsan oo sii kala fogeynaysa shacabka Soomaalilan. Waxaana ugu dambeeyay fanaanka Qamar Suugaani oo sheegay inay dagaalamayaan haddii ay ku guuleysan waayaan doorashada 2024 November ee fooda inagu soo haysa. Lambar 2, caqabada labaad ee Soomaalilan hortaalla ayaa ah cadowgeeda oo kor u sii kacay iyo goldalooladeeda oo haatan badan. Colaadii magaalada Laascaanood ka qaraxday sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2023 ayaa ah mid ka mid a guulaha ay sheeganayaan dadka Soomaalilan ka soo horjeeda, hase yeeshee waxaa ka dambeeyey heshiiskii Soomaalilan iyo Itoobiya oo sannadkan lasoo bilaabmay, kaasi oo kaakiciyey cadow fara badan oo markii hore aan muuqanayn. Haatanse dirir diblomaasiyadeed iyo mid toosaba kula jira Soomaalilan. Waxaana caqabad kale sii ah goldalooyinka iyo doorashooyinka faa'iido weyn ayaa ugu jirta. Cadowga Soomaalilan ee haatan doonaya inuu afgembiyo nabadgelyada iyo xasiloonida halkan ka jirta, isaga oo ka hortegaya aqoonsiga dowladda Itoobiya laga sugayo inay ku dhawaaqdo. Caqabada saddexaad ee Soomaalilan xujada ku ah ee maanta hortaalla ayaa ah siyaasiga maanta kursiga doonaya iyo hoggaaminta Soomaalilan
يرغ عداجي صدح يصدن كاسا ندود سو غارسيي نبت قليادا دموقراطية دايو حسلوني ده اولي بخرو مركا يو تلابو ينكا دبلوماسية ده دين عارمها ديبه دايو ديريهين او كلا دوانان شهو ده اي موچن اي صوح سومالي لانتا مانتا يو سومالي لانتي اي مچاره او هيين فرقي قو دحي اندير قراتا دا او دورو سيساح وحا ايمان كاراح يو وحا مانتا جوبه ايا وحا اي كبورين ايان سياسيين تا كورسيقا كوهر دميه ين آن ايدنتو دا ايغان اي اي الاليان دانتا قد حي صدادكا يو جريتانكا نبت قليا دا مدنما دا جموريا دا سومالي لان aqabadaha iyo xujooyinka iska daba imanaya ee weeraraha xanafta leh ay dheer yihiin ayaa walwal iyo walaac ku abuuraya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland.